markana waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan xiriir caynkee ah ayaa ka dhaxeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo dowladda Kenya. Aadan Ibrahim Farax Shooqi ayaa soo jeedinaya. 22kii bishii Agoost 2019 waxaa magaalada Kismaayo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday doorashooyin kala duwan oo iskhilaafsan kuwaas oo natiijadii ka soo baxday noqotay saddex madaxweyne Axmed Madobe oo 2013 ilaa 2019 hoggaamiye iyo madaxweyne ka ahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Xilibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdinaasir Seeraar Maax afeenkii hore ee Jubbaland oo mar ay jaal ahaayeen Axmed Madobe ayaana sheegtay in ay madaxweynayaal yihiin doorashadaas oo gudiga doorashada ee Jubbaland shaaciyay inuu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxaa natiijadeedii diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo sheegay in hab socodka doorashada ahaa mid hal dhinac ah oo aan loo ogolaan dhinacyada kale inay si furan u tartamaan sidaas awgeedna aanay suurtagal ahayn inay hesho aqoonsi iyo sharciyad balse Kenya guusha Axmed Madobe ayay u hambalyeysay taas oo ahayd astaan yar oo ka mid ah astaamaha muujinaya heerka faragelinta Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay qaanuun ahaan reeban tahay in dowladii faragelin ku sameeyso arrimaha gudaha dowlad kale oo ka mid ah qaramada midoobay February 16-keedii 2011 laba batalyan oo tirahaan u dhigma 2400 oo askari ayaa kasoo gudbay xadka Soomaaliya la leedahay Kenya iyagoo taageero farsamo iyo mid xoog siinaya jabhad Ras Kamboni oo asaasay Sheikh Xasan Turki balse uu hoggaamiyay dagaalka ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe dabayaaqadii 2019-kii jabhadii Ras Kamboni waxay la midowday jabhadii Xisbul Islaam iyadoo ay hoggaamiyaal sarsare ka noqdeen Sheikh Umar Iimaan Sheikh Xasan Daahir Awais Sheikh Xasan Turki iyo Axmed Madobe ujeedka waxaa lagu sheegay in Kenya xakamayso dambiyada afduubka iyo dilka isugu jira oo ka dhaca gudaha iyo xuduuda Soomaaliya iyo Kenya hayashe October 2019-kii rakubaysan oo galay gudaha Kenya ayaa dilay nin dalxiise ah oo u dhashay Ingiriiska waxa ay naqabteen xaaskiisi iyagoo afduubtay xaaskii dalxiisaha Ingiriiska ah haweenay Faransiis ah iyo laba shaqaale gargaar oo u dhashay Spain dhacdadaas waxay walwal badan ku dhalisay dhaqaalaha Kenya kasoo gala dalxiiska iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka NFD ee Kenya haysato oo xuduud la leh degmada Lamu balse falkaas waxa uu sabab macquul ah u sameeyay faragelinteeda ciidan ee Soomaaliya saddex maalin kadibna ciidanka Kenya waxa ay shaacisay faragelinta military ee ku sameeyay Soomaaliya sameynta dhul ka tirsan Jubbaland oo u go'an Kenya buffer zone sida ay shaacisay kooxda ka faalota xasaradaha adduunka ibn sarsare oo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya iyo siyaasiin oo ka mid ah wasiirka difaaca Kenya Yusuf Haaji ayaa isla gartay qorshe saddex afleh oo isugu jira dagaal dano ganacsi iyo koonfurta webiga Jubba laga sameeyo dhul u gaar ah Kenya buffer zone oo ciidanka KDF ama Kenya uu maamulo si dhameystiran iyada oo danta laga leeyahayna tahay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab loo riixo waqooyiga webiga oo ah deegaan laga heli karo awood ciidan oo ka dhana Al-Shabaab ujeedka dagaalka ayaa ahaa qabsashada degada Kismaayo iyo kasameynta dana ganacsi iyada oo siyaasiyiinta beesha ogaadeen ee xiriirka wanaagsan la leh Kenya ay fudaynayaan sida ugu sahlan ee Jubbaland u gali karto gacanta ciidanka difaaca Kenya taasna waxaa ku lamaansanaa in siyaasiyiinta beesha ogaadeen la siiyo ballanqaadka awood ciidan iyo mid farsamo oo ay ku qabsadaan Jubbaland halka beelaha kale aan la siin wax qiimeyn ah si khilaafku ugu sii dhex taagnaado Soomaalida dhexdeeda diidmada Mareykanka ee sameynta dhulka go'an Kenya oo ka mid ah jubbooyinka iyo sababta diblomaasiyiin Mareykan iyo Ingiriis ah ayaa diiday in ay taageeraan qorshaha Kenya iyaga oo taas beddelkeedna kula taliyay madaxweyne Mwai Kibaki in uu taageero kana mid noqoto Kenya howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM balse taladaas waxa ay Kenya qaadatay laba sano kadib markii qorshaheedii qayb ahaan hirgalay balse ay ka maarmuweysay taageerada Mareykanka iyo Ingiriiska waxaa qorshaha ku dartay kadib diidmada labadaas awoodood in ay xiriir dhow la yeelato laba maleeshiyo oo kala Ras Kamboni iyo ciidanka caduha maamulkii Azania oo hoggaaminayay Professor Gandhi iyadoo labada maleeshiba ay ka dhinac dagaalamayeen ciidanka Kenya ilaa si rasmi ah Kenya ay u shaacisay faragelinteeda military ee Soomaaliya halkaas ayuuna ka soo baxay in Axmed Madobe Kenya uu yahay saaxiibka ugu fiican ee xaqiijin kara danaha nabadgelyo kuwa ganacsi iyo kuwa dowladda ee Kenya sidoo daabacay wargeyska Standard Media wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxa ay sameysay olole iyo dadaal diblomaasiyadeed oo intaas ka badan ka socday daaha gadaashiisa si Axmed Madobe loo doorto mar kale iyada oo ka fakareysa ilaalinta nabadgelyadeeda iyo danaheeda gobolka oo hadda si weyn isu soo taraya taasina waa sababta keentay in ay kala boodaan danaha arrimaha dibadda ee Kenya oo hadda saaxiib weyn u aragta Axmed Madobe iyo Itoobiya oo u aragta Axmed Madobe saaxiib hore oo u lahaa taliskii hore ee Tigreegu waxa kale oo Kenya u muuqday in dib u doorto
doorashada Axmed Mudoobe ay kaalin fiican ka qaadan karto dadaalka Kenya ee ku wajahan arrinta badda Soomaaliya ee Kenya gelisay muranka taas oo gaankeed horyaalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ in Kenya ka dhex aragto danaheeda dib u doorashada Axmed Mudoobe in Ethiopiana ka dhex aragto danaheeda in Axmed Mudoobe loomiyo kursiga waxa uu si dhow la shaqeeyay Ethiopia isagoo xubin ka ahaa maxkamadda Mudoobe balse waa isbedelay markii uu bilaabay inuu Kenya kala shaqeeyo la dagaalanka Al-Shabaab si ay u taageerto inuu qabto hoggaanka Jubaland isla markaana ku taageertay doorashadiisii muranka badan dhalisay ee 2013kii sida ay daabacday Africa Report qorshaha hirgelinta dowlad gaar ah Bava State oo deris laah Kenya lan yiraahdo Jubaland Kenyana u taqaano koonfurta Soomaaliya waxa uu soo bilowday horaantii sanadkii 2009kii Moses Masika Wetangula wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Kenya intii u dhaxeysay 2008 ilaa 2010 ayaa dadaal badan geliyay horumarinta aragtida hirgelinta dowlad go'doonsan oo u dhaxeysa Kenya iyo Soomaaliya taas oo lagu talagalay in ay mustaqbalka u babac dhigto loolanka u dhaxeeya labada dal iyada oo taageero farsamo iyo mid ciidan ka helaysa dowlada Kenya xaashiyo diblomaasiyadeed oo loo dusiyay Wikileaks ayaa muujiyay sanadkii 2009kii sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Moses Wetangula in Mareykanku si adag uga soo horjeesan doono hindisaha Kenya ee hirgelinta dowlad gaar ah isaga oo sababta ku sheegay in hindisaha Kenya yahay mid xun oo uga sii daraya xaaladda nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya isla markaana aragtidaasi lidi ku tahay aragtida dejinta Soomaaliya oo Mareykanku qayb ka yahay laba sano kadib hindisahaas hirgelinta dowlad gaar ah Bava State oo ay Kenya doonayso in ay ka dhisto koonfurta Soomaaliya waxa ay bilowday faragelinta ciidan ee Soomaaliya iyadoo taageero ka helaysa mucaskaraad Kiir Haskamboni oo markaas uu hoggaaminayay oo markaas uu hoggaaminayo wadaageeda ugu haboon ee Axmed Mudoobe waxay xoogga saartay sida Al-Shabaab uga saari lahayd Kismaayo oo ah meesha ay dhul ahaan ka hirgelinayso dowladdaasi qorshuhu waxa uu ku bilowday gacan ku haynta xarumaha muhiimka ah ee Kismaayo sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha kadibna taageerida dowlad awood leh oo ka dhisan gobolka gudoomiyaha kuxigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna ku simaha gudoomiyaha guddigaas xilibaan maxamed abdulle faarax geese iyo xilibaan axmed ismaaciil oo kamid ah xubnaha guddigaas waxay sheegeen inay wadaan qorshe lagu la xisaabtamayo hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya xubnaha la hadlay warbaahinta ku hadashay shacabka dowladda waxay sheegeen in ay wadaan talaabooyin ay kula xisaabtamayaan hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya si aanu meesha ugu bixin isla xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan hay'adaha amniga halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM dhamaan wararkeena waxay leeyihiin muqaal maqal iyo qoraal dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Roberto Mugabe ayaa ku geeriyooday da'da 95 jir wuxuuna xilka wareejiyay sanad ka hor madaxweynihii hore ee Zimbabwe Roberto Mugabe ayaa u dhintay xanuun muddo hayay sida ay xaqiijeen eheladiisa waxaanu muddooyinkii dambe la ildarnaa xanuun soo food saaray Mr. Mugabe waxa uu xilka laga qaaday ama lagu qaaday qaab afgambiya oo ay sameeyeen militariga dalkaasi bishii November sanadkii 2017 taasoo soo afjartay xukunkii socday in ka badan 30 sano wasiirka waxbarashada Zimbabwe Ferzayi Mahera ayaa Twitterkiisa ku qoray nabad ku soo nasar Roberto Mugabe waxana madaxweynaha dalkaasi uu ka hadlay geerida ku timid Roberto Mugabe isagoo sheegay inuu ahaa nin taariikh fac weyn ugu tagay dalka Zimbabwe waxa uu dhashay 22kii February 1924 xilligaas oo Zimbabwe loo yaqaanay magaca Rhodesia wuxuu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano kadib markii uu eedeeyay dowladdii gumeystihii ee Rhodesia sanadkii 1964 ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan Cabdalla Xamduuq ayaa ku dhawaaqay magacida golaha wasiiradiisa cusub ee uu dalkaasi yeelan doono tan iyo markii la sameeyay dowlad kumeel gaar ah oo 3 sano awoodda sii hayn doonta taas oo ay hoggaaminayaan mucaaradka iyo militariga golaha wasiirada cusub oo gaaraya 18 xubnood ayaa waxaa dumarka laga siiyay 4 xubnood waxana maanta shaaciyay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan Cabdalla Xamduuq
حبناها وزيرها همات الأشاعية وحاكمدا أسماء عبدالله ونقن إيسا هويني دي قور إيسا تاريخ ضد دلك السودان كان نقطة وزير كارمها دي بدد دلكاسي وانا مركي قور إيسا دلك السودان أي قادان قوان قوادن إن أي وزير كارمها دي بدد كاليتان هويني جمال عمر أو جنرال كاتيرسون عيدن كايا نقن إيا وزير كاقاشان نقا مدفاع دلكاسي sidoo kale Ibrahim Ahmed Al-Badawi waxa isagana loo magacaabay wasiirka maaliyadda dalka Suudaan oo uu arkay Raisul Abdullah inuu yahay ninkan mid xakamay kara saameynta dhaqaalaha dalka Suudaan oo kacdoonkii ka bilaawday sababay in uu meesha ka baxo madaxweynihii Suudaan Umar Hassan Ahmed Al-Bashir Raisul Abdullah waxa uu ku soo shaqeeyay ama ka soo shaqeeyay guddiga dhaqaalaha ee qaramada midoobay waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyay qayb ka mid ah dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxa uu ku jiray guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya waxana Abdullah loo arkaa inuu yahay qof samatabixi kara xaaladda dhaqaale ee dalka Suudaan maadaama uu yahay nin dalal iyo urur kala duwan ka soo caawiyay dhibaatooyin dhaqaale oo soo wajahay